مناسبة لغو قبطي حرونة وسارة دور فافين تردقان كي وعقلين تجمورية دي سوماري لان قارهان حرونة وضحير كقرنك ايا مركي وغوري سيوحا لغو دعفري برنامج كالاكولان كوارباهين تا وحانا لغو سوع السمي وسيرك وسارة قرشين تا ايو هرمارين تقرنك تجمورية دي سوماري لان اوالا إبراهيم شروع وحانو كوار بحيي هاوراهك لدواني وسارة دو قرنك وهايسو وسيرك وسارة دا قرشين تا ايو هرمارين تقرنك سوماري لان وارباهين تا كلا دوان كلها اللي إبراهيم شكا لغو مقع دارين لكولان كوارباهين تا ويسوق من قابسي حرونة وضحير كقرنك وسارة دا ورفافين تا ايا وغورين برنامج كاسي وحاكا هلي اقا سيما حرونة سي تيقا وعلي يوسف او كوار بحي برنامج كان يوجد ديسا كل برنامج كان نبلاب دونا هو برنامج نوع عيسو كل عيسو هاي ورباهين تا وحانا مقع عيسا ليرا هذا لكولان كوارباهين تا وحانا قلت لك لنا المرول بكسو عسو مسؤولين تا حكومة تا كاميدا ساي هل كان بلشدة وقد تبيان مرول بقو ضبادة مهم كاها خصيه شغوين كوغا برنامج كان نوحا صوت يارسي حرونتا وضحرير كا قرن كتمهورية دي سومالي لان اي وفرقية يقوي هاي وسارة دا ورفافين تا قرن كا أقاسيما هكودة وسارة دا ورفافين تا دقن كي يواجنين تا تمهورية دي سومالي لان دكتار عثمان حسين ورسام اي اسيقو تد اي رغور بحي حرونتا اي وحيابها اللو اساسي حرونتا هدف كي روحا وي انا نسكوح لنا صحافة دا يدورد دا انا الدورة دا هاي دي هيدا كالدوان انا نسكوح لنا ونسكوح لنا إن معلومات كي إنفورميشن كصعونة يا ونقطة معلومات شوكتها أو هنتي دبوا صحة waxaan ugu talagalay inaan dawladda hagaajino hadalka ay la hadlay saxaafadda iyo sidoo kale wax walba ay noqdaan wax deedaah oo ka rogan yahay oo madqaana saxa waadixa oo aan wax mamadow aan ku jirin intaas kadib waxaa halkaasii hadal dheer oo dhinacyo badan taabanay ka soo jeediyay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland mudane Cawaale Ibraahim Shirwa dawladdu waxa ay bilowday in shaqo abuurka wax laga taabo laga qabto oo waliba dhalinyarta laga qabto sidii aan sheegay dawladdu waxay isku dayday inay marka wixii aynu haysano mar walba waxa ay sidaa wax ka qabanaysaa in budgetkii aan haysanay laga abuuro mashruuca la yiraahdo national service ama mashruuca la yiraahdo ay noqono shaqo qaran oo ah in dhalinyarta loo sameyn doono in ay xirfad yeeshaan oo shaqo bilaabaan taasina ay keeni karto marka qofku marka xirfadaasi uu yeesho inuu shaqeeyo soo aan hore aanu jirin dawladda ka go'an tahay inaan kordhinay oo soo jiidanay lacagta la gelinayo sanduuqa horumarinta qaranka oo marka dadaal badan aan u galay wadamo badan baan tagay oo la hadlay waxaan hor dhigay guulihii ay lahaayeen mashaariicii hore la qabtay wadamada qaarkood waxay rabaan waxay taabtaan waxaan hor dhignay siday mashaariicahaasi wax uga qabteen wadanka ama ay dadka u gaareen waxa nasiib wanaaga in maanta marka 5 sano ka hor wixii wadamadaasi ay halka ay nagu siineen ay sii kordhiyaan nasiib wanaag dawladda Jarmalka oo ah dawladda xagga xirfadda aadka ugu dheereysa dalka ugu gudbiyaan waxa ay naga caawinaysaa sidii loo kordhin lahaa ama loo dhisi lahaa dugsiyo farsamooyin dadkana marka ama ha noqdaan iskuulada farsamooyinka ama ha noqdaan waxa la yiraahdo enterprises-ka ee wasaaradda qorsheynta qaranku markii uu cyclone ku dhacay ama dabaylihii nagu dhaceen duufaanadii nagu dhaceen aanu dadaal badan u galay lacag 3 milyan ku dhowna ay soo gashay dhawaanahan oo aan wax kaga qabanaynay sidii dhulkaasi dib u dhis loogu sameyn lahaa sidoo kalena wuxuu wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland mudane Cawaale Ibraahim Shirwa soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ka wada dalka dawladdu waxa kale oo ay dardar gelisay in ay abuurto wadooyin malaha aan dadka badankooda u muuqan oo ah wadooyinka yaryar ee isku xidha magaalooyinka yaryar ama dadka baadiyaha iyo meelaha magaalooyinku jiraan maxay tahay faa'iideedu qofka xoolaha ama caanaha soo saara waxaa laga yaabaa inay caanaha Hargeysa aanay soo gaarin caanaha geel waqtiyada qaarkood waxaa jira wadooyin yaryar oonu dhiirigelinay ama hay'adaha nagala shaqeeya ama dawladda kaliyada qabatay oo suurageliyay qofka geela leh ama xoolaha leh inuu soo gaarsiin karo marketka ama suuqa waxa kale oo jirta in ay muhiim tahay iyaga lafteedu inaynu biyaha badino wasaaradda biyuhu iyada lafteedu way ka hadli doontaa ceelal badan ayaan qodnay mashaariicihii biyaha ee laga fulinayay sanduuqa horumarinta Soomaaliland isaga laftiisa mashaariic badan baa dhamaystirmay oo aan taaban karno oo ay ka mid tahay in la dhamaystiray in aad loo dhadhaweeyey oo ay socoto mashaariicihii biyaha ee for example Hargeysa oo mashruuc weyna oo aan dhamaystirmin in fact wadooda ogtihiin laakiin dee lacmaal badan la geliyey oo la rabo in biyaha Hargeysa aakhirtaanka ay yeelato bariga oo kale mashaariic waaweyn baa laga fuliyey oo biyaha ah qaarkood inaanay dhamaystirmin laakiin in laga fuliyey sidoo kale biyaha burco gobolka Tugdheer waxba laga qabtay oo isaga laftigiisa waxba laga qabtay buurima sidoo kale waxay yihiin mashaariicdan taaban doono ee aymiga biyaha ee wax dawladdu ay ka qabanayso oo already la bilaabay marka biyahana saasaa loo dardargeliyey waxaa kaloon rabaa marka wax priorities ka la sameeyay ama ahmiyadda dawladdu ay samaysay xagga wax soo saarka
waxa iman kara hoos iman kara iyaga laftigooda de in wadooyinkii la sameeyo way hadii la sameeyo wax soo saar iyaga laftigooda in wadooyinkii infrastructure-ki wax laga qabto oo markaasi la bilaabo wadooyinkii la dayac tiray isku xidhayay een Hargeysa ila Sheekh xaggano kale in la bilaabay dayac tirkii wadooyinka een marka taa lafteeda in wax laga taataabtay marka waxaan kamid ahaa anigu wasiiradii la diray ee marka dardar galiyay wada hadalkaasi nasiib wanaag waxaan ku soo guuleysanay saddexdii bilood ee ugu horeysay inaan marka dardar wada hadal badan oo aad u tiro badan galno akhirtaankiina ay gashay in maanta la bilaabayo een hobalaarintii dekada berbera ay ku kici doonto lacag badan 400 milyan waxaana isku xidhi doontaa kubcin doontaa dhaqaalaha waxay isku xidhi doontaa wadamada landlocked-ka ah ee aan badaha lahayn sida Ethiopia oo kale ama ay sii dhaafi karaan ba xataa wixii ka soo gala halkaas waxaa ka mid ahaa inaan kordhinay oon soo jiidanay lacagta la gelinayo sanduuqa horumarinta qaranka oo markaa dadaal badan aan u galay wadamo badan baan tegay oon la hadlay waxaan hor dhigay guulihii ay lahaayeen mashaariicii hore la qabtay wadamada qaarkood waxay rabaan waxay taabtaan waxaan hor dhignay siday mashaariicahaasi wax uga qabteen ee waddanka ama ay dadka u gaadheen waxa nasiib wanaaga inay maanta markaa 5 sano ka hor wixii wadamadaasi ay halka ay nagu siineen ay sii kordhiyaan taas waxay ku tusaysaa inay wax badan inoo qabsameen waxa aan soo jiidnay oo nasiib wanaaga oo wakaaladda biyaha ee Hargeysa ku soo kordhay ama Hargeysa wax laga qaban doonaa Hargeysa waa magaalada dadka marka loo qaybiyo 1 million in ka badan ay ku nooshahay marka waa ahmiyad bay u leedahay waddanka hadii in biyo hesho marka waxa aan soo jiidnay oo dawladda Jarmalku ay marka inagu caawisay wasaaradda qorsheynta gaar qaabay ka hayd soo jiididaasi in la keeno lacag ku dhow 20 milyan oo marka Hargeysa biyo gelinteeda gudaha ay socon doonto dhowr sano ay socon doontaa mashaariic aan noocaasi maali kuma dhamaadaan laakiin waxay ku tusaysaa in marka dariiq ku joogno oo ay arrin aad lagu farxad tahay in mustaqbalka dhow biyo ay Hargeysa sidii loo gelin lahaa ay ka go'an tahay xukuumadda ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland ayaa halkaasi waxaa su'aalo kala duwan ku weydiiyey saxafiyiintii kala duwanaa ka soo qayb galay barnaamijkaasi waxaanu wasiirku su'aalahaasi uga jawaabay mid Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa